بغر نور الدين محمد شابيل لو كم إذا ما تحنا قميت كجبل كسنة جومان تشري شرايط كقبتي مجال دا عير جابا يا سيادة جوجها الله يجوانك الحكومة دودون يسوين كحد الدواء دي جد السعد يي الذهب أي بحيان شركة دا تيل الصوم يد ذهب شير وحنا وش جاي بغر كوين أنا يسورة جل هين إن لحد الدواء دي جد أسي سقو كسبب يي إن أي كقيب قاتان فدودين تجرمة كعبارها لو جشرا وحو بغر نور الدين سقو هذا الكيس السي وتسد يا رجها الله بقولها لك قوي شيء كسوتشي دا جبل دا بريج الصومالي لان يوها يا ميدين عبدلان كواسيو يلي وحنا العجا ugu dirnaadi yada si ay xukuumadu doonayso inay xadido isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yiri shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aanu qabtay arrinkan saadka iyo dahab arrinka saadku waa arrin aan xasaasi ah kuma habboona waqtigeedan in laga hadlo lana joojiyo taasoo ay hor istaag ku imanayso gargaarkii loo fidinayay gobol sanagahan oo dhan dadkii kasoo jeeday waxay galeen Puntland ee sahalka iyo saadkuna way iskalaan oo halkana lacagta looga diray ee arrinta waxaan u aragnaa guma lagu iyo gobolka sanaa gaar ahaan maadaama dal ballaaranahay xuduudnaan la leenahay Puntland madaxweynaha waxaan leeyahay in madaxweynihii Puntland Cabdiweli shalay waa la daawanayo sahal buu dadkiisii ugu diray islaamiyihii iyo dadkii masaakiinta ah madaxweynaha halkaad ku dayan lahayd asaaga inaad maanta soo jeediso oo aad raahisaad baan xiraya waxaan u aragnaa arrin kicina waxaan u aragnaa arrin dhaqaale burbura waxaan u aragnaa arrin aan loo dul qaadan karin aayaheeda iyo waxay ku dambeynaysana kolayde masiirkeeda waa la ogaan doonaa waxay ku dambeyso laakiin arrintaasi arrin aan marnaba aqbalayno maaha arrin aad iyo aad u khaldan weeye arrin aan caqli fayow iyo maskax wanaagsan lagu eegin baan waar ee arrintan mudaharaadka ah ee Hargeysa ka socota maaha ee waliba xaafad gaar ah oo Galjoogna ka socota maaha in la soo abaabuliyo dadka maatada iyo ubarka iyo dadka wax magaratada ah ee haday mudaharaad noqoto mudaharaadku sal wuxuu ku dambeyn doonaa nabadgelyo darro haday xaafad xaafad noqotana arrintu waxay noqonaysaa de waa la garan doonaa baaci mushtarku waa tartan ee xayira aad iyo cid aad u soo adeegsato maaha haddii adiga la garab lagugu siinayo waxaan anoo arkii dhaqanka gobolka sanaa ku hadlaya waxaan leeyahay arrintaasi arrin aan u dulqaadanayno maaha waa arrin aan jawaab degdegana ka bixin doono haddii aan faraha lagala bixin shirkadaha dadka abaaraha u adeega shalay ugu dambeysay 350 booyadood ayay shirkadda Talasoon ugu deeqday degmada Ceergaabo oo keliya gobolkana intay ugu deeqday tirkoobkeedii waa la hayaa war xayiraada abaaraha ka daaya dadkan caqli kale u keena laakiin wixii loogu adeegaya abaaraha baan joojinaya suuragal ma ugu dambeyntiina waxa uu boqor Nuuraddiin sheegay in aanay ka madax dhaqameed ahaan aqbalaynin una dulqaadanayn go'aanka ay xukuumaddu ka soo saartay adeega saad iyo dahab arrintaa waxaan ku soo gabagabeynayaa uma dulqaadanayno arrintan dadkiina soo doortay in abaar lagu dabar gooyo iyadoo si kalaba awalba dhaqaale fiican gobolka soo gaadhayn intii yarayna saadka ugu diraynay baanu ka joojinaynaa aqbali mayno suuragalna maaha inta aanu qabri ka sarraynana arrintaa ma aqbalayno Cabdiraxmaan Axmed.